ياسمين محمود oo ah xubin ka soo xirtay qurba joogta ka soo jeeda bariga sanaag ee ku dhaqan arriga mareekanka ayaa socdaalay ugu kuurgelayso baahiyaha guud ee ka jira bariga sanaag waxay ku tagtay magaalooyinka shimbiraale carmale iyo yube oo jahada bari kaga beegan magaalo madaxda gobolka sanaag ceeri gaabo waxaana kulamo xog wareysi ah oo ku saabsan baahiyaha nolosha aasaasiga ah ee deegaanadaasi ka jirta sida caafimaadka waxbarashada biyaha iyo wixii la mid ahba ay la yeelatay waayeelada waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ku dhaqan waxaana yaasmiin maxamuud iyadoo socdaalkeeda kulamadaasi kaga xog waramaysa hadalladeedii ka mid ahaa sidan halka waxaan u nimid inaan idin weydiino waxa baahidiinnu tahay inaan la tustaan iskuulladiina iyo meelahiina caafimaadka inaad nooga warataan xaaladu sida ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda aan rabno inaan ogaano waxa weeyaan baahidiinnu guud waayeelada iyo waxgaradka kale iyaguna dhinacooda uga xog waramay deegaanada sanaag bari iyo baahiyaha ka jiraba ugana mahad celiyay booqashadeeda gabadhan ka socotay qurba joogta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan halkan waxaa ku nool population aad u tiro badan wax caafim isbitaal ma leh mch ma leh health post ma leh haba yaraatee waxay leedahay ma jiraan baahideyda u weyn waxa weeyaan mch baahis aad bay u badantay laba sano waa hayaana waxaan galay dhisteen burco haddeer waa la sadiq axmedo geedidan baa kusoo dhacayo haddeer wax dadku kusii guuraan waxay kusoo guuraan ba ma haysto xagga caafimaadka aad baan ugu dhibownahay isla wiiga saddex gabdhood iyo waa la qaaday mid walba ilma lagaga soo bixiyey ceeri gaabo xaggan la yidhaahdo caafimaadka aad buu noogu daran yahay waayo inantuma gabadhu markay foolato joojin mahalama hayo qaar baban dee nafti ka baxdo mularooray baahiyu waa badan yihiin maanta meel soomaaliya weliba dee mandaqadeer oo kooban ah baahiyeedu aad bay badan yihiin caafimaad male umulisa male ida u badanay dhacdaan waxa weeye umal arorka ugu badan waxaa ku dhinta majority 90% waa umul arorka marka waxaan leeyahay baahida u badan maanta mandaqada aanu dee codsanaynaa waa caafimaadka magaalada intaa laogaad arkaysid oo mandaqada balaadhex kunta wax la yihahdo mch ma leh dumarka intooda badan xabaalo gaara lagu ahsa oo sii sawiro doontaa umulaha isku dhintay baa la yidhahdaa baahiyaha ugu weyn waa arrimaha bulshada magaaladu caafimaadka xagga caafimaadka aad bay uga liidataa hadday biyo macaan tahay hadday tacliinta tahay waxa arrimaha bulshada la yidhaahdo ayaanu aada u baahanay in wax nagala qabataan mch waagii qolada dabadu dhistay sidii loogu talagalay uma socon yuusuf cabdi xasan cabdi telefishinka caalamiga universal magaalada ceeri gaabo